kala fadhiga saddexaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka deegaanka soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada jigjiga ayaa si rasmi ah usoo gabagaboobay iyadoo qodobo badan lagu ansixiyey. Ayaan cabdi waamo afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka soomaalida ayaa ka warbixisay qodobada horyaalay golahan ee maanta soo gabagaboobay. Ansixinta hadal qoraaleedkii hore, ajendaha labaad wuxuu ahaa dhegeysiga iyo warbixinta xukuumadda ee 2014-ka. Ajendaha saddexaadna wuxuu ahaa ka golaha baarlamaanka. Ajendaha afaraadna wuxuu ahaa maxkamadda guud iyadan laftirkeedii. Ajendaha shanaadna wuxuu ahaa hanti dhowraha. Kalixaadi wuxuu ahaa SRTV. Ka toddobaadi wuxuu ahaa bayaano kala duwan oo bayaanka miisaaniyadda ugu horeeyo. Ka sideedaadina wuxuu ahaa waxaa halkan ka bilowday 2 maalmood ka horay maanta maalinta saddexaad ku ahayd kalfadhigii saddexaad ee golaha lixaad, kaasoo lagaga tashanayo ama lagu ansixinayo 9 ajende. 9 ajende oo kala ahaa ajendaha koowaad wuxuu ahaa ansixinta hadal qoraaleedkii hore, ajendaha labaad wuxuu ahaa dhegeysiga iyo warbixinta xukuumadda ee 2014-ka. Ajendaha saddexaadna wuxuu ahaa ka golaha baarlamaanka. Ajendaha afaraadna wuxuu ahaa maxkamadda guud iyadan laftirkeedii. Ajendaha shanaadna wuxuu ahaa hanti dhowraha. Kalixaadi wuxuu ahaa SRTV. Ka toddobaadi wuxuu ahaa bayaano kala duwan oo bayaanka miisaaniyadda ugu horeeyo. Ka sideedaadina wuxuu ahaa ansixinta loogada astaanta golaha. Ajendaha sagaaladna wuxuu ahaa magacaabis. 9 ajenday ahaayeen 3 maalmood baan ku jirnay. 9 ajendana waa la ansixiyey. Saasay markaa kala ahaayeen. Waad mahadsantihi. Kalfadhigani wuxuu kaga duwan yahay markasta. Xildhibaanadu markii hore way cusbaayeen inay muxuu ahaayey ay fahmeen siday doodaha uga qayb qaadanayaan. Nin waliba muxuu ahaayey fikirkiisa uga dhiibanay siday codka u heliyeen. Saasuu kaga duwanaa. Waad mahadsantihi. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Hurre, wasiirka maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixiyey farqiga u dhexeeya sanad miisaaniyeedka 2014 waa tirsi taariikheedka Ethiopia ee aan kasoo gudubnay, iyo sidoo kale 2015, isaguna waxa uu yiri: "Sida xusitaan, sanad miisaaniyeedku wuxuu kasoo bilowdaa yeeritaanka ama xafiisyada la ogeysiinayo miisaaniyadda sanadka qorshaheeda diyaar garowgeeda, wuxuuna kusoo gabagaboobaa in golaha xildhibaanada lasoo hordhigo sanadka miisaaniyadiisana saa ay ku ansixiyaan. Marka meertada shaqo oo muddo 4 bilood soo socotay, gunaanadkeediiba maanta halkan lagu soo gunaanaday. Sanadkan 2015 taariikh tirsiga Ethiopia, miisaaniyadda deegaanka la soo dhigay waxay dhan tahay 31 bilyan. Miisaaniyaddaas oo ka kala timaada kabista federaalka laga helo, dakhliga deegaanku soo saaro, iyo wixii sanadkii hore ee tagay miisaaniyadda ka noqota baaqi ka noqota. Intaa markii la isu geeyo waxaa loo kala qaybiyaa 4 qaybood. Qaybta koowaad waa miisaaniyadda hay-adaha dawliga ee heer deegaan ay ku shaqeeyaan, mashaariicdii iyo miisaaniyad shaqeedkooda kale ay ka dhigaan, taasoo dhan 18 bilyan. Waxaa kaloo iyadana miisaaniyad 11 bilyan dhanna waxaa loo dhaadhiciyaa maamulada qaab-dhismeedyada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Miisaaniyaddan 1.3 bilyanna waa miisaaniyadda loogu talagalay mashruuca yoolasha horumarinta waara, horumarka waara, ama waxaan SDG-ga leeyahay, Sustainable Development Goals-ka, kuwaasoo xafiisyada reer deegaan, gaar ahaan xafiiska waraabka uu fuliyo oo sectors gaar ah shaqooyin loogu talagalay oo loogu talagalay inuu deegaanku ama waddankuba uu soo gaadho guud ahaan yoolasha higsiga horumarineed ee caalamiga ah SDG-ga la yiraahdo. Waxaa kaloo iyadana sanadkan dheeri ku ahayd lacag 163 milyan oo ka timid wasaaradda macdanta, lacagtaasoo si gaar ugu socotay degmooyinka shidaalka laga qodayo gobolka Qorraxay iyo qayb ka mid a gobolka Shabeelle. Miisaaniyaddaasoo si gaar loogu talagalay bulshooyinka aagga ku nool, saameynta xagga bay-ada iyo nolosha ay u yeelanayso shaqooyinka meesha shirkadu ay ka hayaan. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA, Jigjiga.